بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بام هذا الحمد لله رب العالمين ولا ليال سيد كور حسان رين من قبيل ماينس بيس بان مسجد أبو بكر مملكة إن شاء الله هو الربعين إن شاء الله ويدي وبشارة يو ولا لا كنا ماينس بيس بان يحرير هذا إن شاء الله ما أنت أي تاريخ ده هيد أفرتي بشي شناد لبكون يسدي تمنك waxa noo suurta gashay insha Allah bin Ilaahil Kariim inaan ku guuleysanay oo aan helnay in meeshii aan maartay muddo daba joognay oo aan raadinaynay oo ahayd masajidkii minus alhamdulillah rabbil alamin fartaragii waan haysanaa fartaragu wuxuu insha Allah bin Ilaahil Kariim inoo gabilaabanaya kooda bisha 8 2000 iyo maartay 18 ka ilaahi baa mahadda iska leeyahay muhiimada iyo balanteenuna waa in maartay khayrka inuu siyaadino goobaha maaragtay umadu isugu imaanayso ama cibaadada ama arurtana iyo familyadana iyo nafahana inuu maaragtay ku ilaashanayno inuu korino oo badino saas ay noo balan insha Allah bin Ilaahil Kariim meel kasto oo dad walaalaha ay joogan oo konton qof lixdan qof dadba tan qof gaariisa insha Allah waxa naga go'an inay helaan goob ay maaragtay ku cibaadeystaan danahooda ku qabsadaan runtiina iyadoo la wada socdo oo umadu ay hal maamul iyo hal nidaam iyo hal wado iyadoo wada haysa inay maaragtay isku tashadaan alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan leenahay walaalayaal arintaas waxaan ku gaarnay runtii isku duubnaantiina waxaan ku gaarnay deeqdiina faraha badan oo aad maaragtay la baxaysaan sadaqada waxaan ku gaarnay qalbi wanaagiina waxaan ku gaarnay dhiirigelintiina iyo taageeradiina waxaan ku gaarnay alxamdulillaah rabbil caalamiin runtii garab istaag aad mar walba na garab taagantiin kamaamul ahaan ayaanu maasha Allah ku gaarnay iyo fadliga Ilaahay marka walaalayaal bishaaradaas wanaagsan oo ah in masaajid key minus fartaraagiisi ama heshiiskiisi aanu maanta idin soo qaadnay insha Allah bin Ilaahil Kariim saddexdan bilood oo soo socdana diyaar garowgiisi iyo maaragtay dhaqaale ururintiisi iyo habeyntiisi iyo sidii maaragtay aan ugu diyaar garoobin lahayd aanu ku jirro kooda bisha 8 insha Allah bin Ilaahil Kariim aan la wareegi doono insha Allah furihiisa iyo hawlihiisa wixii ka dambeeyana insha Allah uu noqon doono masaajid taqiya madrasad iyo maaragtay acmaashi joogtada ahayd sida masaajidka hadda Facebook aan Abu Bakar uu shaqeeyo oo kale insha Allah khayr badan maan rajaynaa wa billahi tawfiq wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa saagudoomiyihii been sheegay taragii mar hadii la helay waxa ku xiga uu shaqeyntiisi iyo hawlgelintiisi muddo 3 bilood aanaynu haysana waxaan ugu baaqaynaa walaalaha tabarucaadka masaajidka ku bixin jiray in ay tabarucaadkiisi labin laaban in ay bixiyaan sadaqooyin dheeraada si masaajidkaasi inoogu heer galo assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh inshaallah hadda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة دمان وين إذا سلامي وحن إذا كسر سلام يا إنجلهايم الوين أو حرونة أو إليه ولا لها مسلمين ت وحملنا وتركي وأكملها أنا وكل الرياضة إن شاء الله دو أي جيل دون تمردو إيش هسنا سوكرنا هاي ولا لها إنجلهايم أنا مش هسكت كل سوكرنا هاي بشارة قدوميه إلي شيء عبد الله أنا أيدي ويا جرت مانتا أنت أسمعني كل سلامنا إذا ماشي وينات أو حرمت أهيدنا قرشها كم بحن رات كده والله قد بتشرى إن شاء الله وأنا لجاري أمردو هدو إلى هيد ما أدنى وعندي سلامنا ولا لها شرفت له قد هانتين ملك سؤال جزاكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بس ولا لها جالية مارتي تشغينا يا هذه بيوم هسين maanta waxa weeye waxaan fadhinaa kulankii jumcaha oo iglaham aad iyo aad baan ugu faraxnay markay maaratay warkan farxad leh oo masaajidka cusub ay fartaragii soo qaadeen inoo sheegeen ilaahay baan mahadaa iska leh dadka la sugaayo oo waxa weeye shaqada loo qabtay oo la rabo magaranaysaa inay hawsha qaybtooda ka qaataan waa inaga walaalahana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ay qabteen inagana haddii aadeenu nahay jaaliyada maaratay meeshaan degan oo Rengenby waxa way dadka la sugaayo way beenu nahay oo shaqadaas maartay u taala inu kala soo wada qayb qaadano dhamaantii aad baa u mahadsantiin salaam aleykum bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin kulli adii qofku bani aadan ku farxi lahay markii war ku wanaagsan lagu farxi lahay ma jirto masaajid ilaahay baa la furayaa markii oo fatraagii soo qabay
maanta kan uu yahay markan aad u jeedaan maasha Allah ee kulli meesha farxadda lagu sheegayna waa kulankii Ingilham waaye markan insha Allah yoomina la yaam insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah Ingilham naftirkeeda in fatraageeda sidaas loo soo bandhigo maasha Allah baan insha Allah rajaynaynaa insha Allah markan walaalaha meel walba ay joogan muslimiinta insha Allah inay aad u kacaan oo arintaas u istaagaan insha Allah walaalaha ma inis degan insha Allah ay ku baraarugaan haday markino Soomaalida meeraas la gundunga la gargaaray reer ma inis iniyo maragna istaagaan la baahan markaas ka dib dadka kalena markaas istaagaayna waxaan insha Allah uu noo diyaar yahay insha Allah reer ma inis inoo gacan qabo insha Allah ay Sheikh Abdul Ghani masha Allah masha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam wax kale oo oran karnaa ma jirto waxaan oranaynaa una alxamdulillaahi rabbil caalamiin laysa xeelatuna walaa quwwatuna awood anagu aan leenahay iyo karti anagu leenahay midna kuma iman arrintan waxay ku timid ilaahay subxaanahu wa ta'aala fadligiisa waana wax lagu farxo weeye waana kolay waxaan qiyaasayaa sida qiyaastaydu tahay waa masaajidkii ugu horeeyay ee laga furo gobolka Raadland Falls marka waxaan leeyahay masaajidkaasi ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka dhigo masaajidkii Soomaalida aruurin lahaa ee garanaysaa masaajidada kale oo farabadan oo gobolku u yeeshana si dhalin lahaa waan rajaynayaa insha Allah waa masjid masaajidkii ka horeeyay isaga dhalayna waa masjid Abu Bakar Gees Baadan weeye kana waxaan rajaynayaa haddii walaalahu igu waafaqaan loo bixin doono masjid Abu Bakar Mines insha Allah waa qaybta saddexaad ee Abu Bakar waxa soo saarana insha Allah Ingilham baa leeyahay wa jazaakumullahu khair hawsha dhaxda loo xidho waa hawl ballaaran weeye walaalahi intii qaybta ka geysatayna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala miisaankooda xasanaadka Allah u saaro inta wali aan ka geysanayn ka warhayna ها أقعدنا والله صلّى إن شاء الله سيم ساجدك إلهي سبحانه وتعالى وتعاونوا على البر والتقوى والنقطه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا حنقرأ حاطط درجة ما شاء الله الحمد لله إله ما أتكلم أنت وحواي وحنجبنا عرين فرحة له عرين لما قرأت الأقوف فرحة بدن لبوا مدة آدي آد عن أوصف رحنا فيها مساجد في مينس لقفري مرحلة دي مينس لقفر إن إنجلهم ورجيني سا أو الرجال مينس النجور يسوف إسبان اللي ترتمي سما أنت أنا جاكو حقنا waxaan leeyahay nimanka noo haya maamulka iyo howlwadeenada aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan idin rajaynayaa intaas in kasii qeyr badan inaad noo qaawataan aad iyo aad u mahadsantihiin wabillahi tawfiiq assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh